bismi illaahi alraxmaan raxiim alxamdu lilah wasalaatu wsalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina muxammedi wacala aalihi wa, wa saxbihi ajmaciin waa dersigeenii sagaalaad ee duruustai fikiga ee ku saabsanayd mucaamalaadka dersiganina wuxuu dhammaystir u yahay kii hore kankii ka horeeyay sideedaad midkaas oon kaga hadallay maalka sidee lagu milkiyaa inta qaab ee xoolo ay ku soo galayaan milkigaaga ama xoolo aad ku hantin karto eea ee waafaqsan sharciga shareecada islaamka waxaan ka hadlaynay waxaa suurowda inta kale oo dhani khilaaf weyni kama jiri karo laakiin ixyaau l ardi almawaad dhul aan markaa cidino lahayn ood nooleysatay milkinta lagu milkinayo shuruudaha ay leedahay waan kasoo hadalnay emadhabka shaaficiga ama almadhab ashaafici waan soo aragnay sida uu uu madhabkaasi qabo waxaanan aqrinay matniga minhaajka kitaabkaasoo ah kitaabka ugu muctamadsan ee madhabka shaaficiga dabcan aahaarta ku soo aroortay iyo axaadiista ku soo aroortay waa way kooban yihiin waxaa xadiidka ugu saxiixsanna waxa weeyaan man axyaa ardan mawaatan fa hiya lah qofkii nooleeya dhul dhintay dhul dhintay marka waxaa laga wadaa dhul aan e cidino lahayn waxaba yaraatee ka faa'iidaystaana aysan jirin wax ka faa'iidaystaana aysan jirin oo dhul nool aan ahayn marka maadaama xadiidkaasi marka uusan tafsiilkii sheegaynin inta kale waxay u khuduucaysaa ijtihaadaadkii culimmada iyo a'immada iyo mujtahidiinta waaweyn sidii aan isku baraaruji merar badanna isku baraarujinnay wixii ay ka hadleen a'immadii hore aimmadii waaweyneyd ay uga horeeyaan asxaabtii taabiciintii a'immatuulhuda oo imaam shaafici iyo imaam maalik a'immada ay ka mid yihiin eeisagaa nah, la qaadanayaa wixii markaa kadib isbedelay na waxaan qaadanaynaa almajaamic alfiqhiya fatwadooda ayaan qaadanaynaa waxaan ka hadalay dhulalka isaga oo haba yaraata ee wax nooleyn aan lagu samaynin haddana la kala gadanayo oo dhul mutaxajir waxaan ka hadallay laba shay inay jiraan si tafsiilan aan uga hadlaynaa masaladan waan sheegnay masaa'ilkan in sha allahu tacaala maadaama ayyihiin masaa'il aada loogu baahan yahay waxaan siinaynaa waktigooda baxhi fiican baan siinaynaa si looga bogto maalintii hore waxaan aqrinay kitaabkii minhaajka waxba ku celin mayno markii loo baahdo waxoogaa isbarbardhig ahaan ayaan usoo qaadanaynaa laakiin darsigana waxaan xoogga saaraynaa kitaabka caalimka weyn ee cabdulkariim ziidan kitaabka almadkhal lidiraasat asharica alislaamiya la yidhaahdo safxadiisa laba boqol iyo shan iyo afartan wuxuu leeyahay alardu almawaat wuxuu tacriifinayaa ama u qeexayaa alardu almawaat maxay tahay dhalka uu leeyahay nabigu calayh isalaat wasalaam uu yidhi man axyaa rdan maw maytatan fa hiya lah ama ardan mawaatan fahiya lah dhul aan cidno lahayn dhul aan cidano lahayn oo iska meyd ah ninkii noolaystaa leh dhulkaas muxuu yahay tacriifkiisu wuxuu leeyahay al ardu lmawaatu dhulkaas ee dhintay ee noolayn een la deganayn een la manaafacaadsanin ilaan dhulka in si uun loo manaafacaadsadaa la rabaa e allatii dhulkaasoo tumlaku bil ixyaa'i noolayn la nooleeyo lagu milkiyo hiya iyadu al ardu dhul weeye dhulkaasoo khayr almamluukati liaaxadin cid iskaleh aysan jirin ha hal shardi weeye kaasi hal shardi weeye waa khayr almamluukati liaxadin cid iska lihi ma jirto shardiga kalena waxa weeye al khaarijati can alcimraani oo bannaanka ka ah oo ka fog oobannaanka ka ah deegaanka dhul la degan yahay magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo ceelasha iyo meeshy dadku degan yihiin yay fogahayajirwaxal wixii u dhowo oo idil ama magaalada gudaheeda dhul bana haduu ku jiro dhul weyn oo banaanba magaalada gudaheeda ku jira ama duleedkeeda ah dhulkaas mawaad lama dhihi karayo mxaajirawaxaa jirtaa layidhi madanna dhulkaa ina ulalahaan karo inay cid uni lahaan karto madanno a jirta wixii magaalo weyn ama gudaheeda ah ama duleedkeedaah oo walaa yatacallaqu bihaa haddana dhulkaas uusan la xidhiidhin xaqu axadin cid sheeganaysana aysan jirin walaa ynta yuntafacu bihaa cidnan ayna ka faa'iidaysanin liayi sababin kaana sabab kastaba ha ahaatee wayataratabu calaa haada altacriifi keexiddan waxaa ka dhalanaya ko al ardu almamluukatu dhul dhul nin iska leeyahay ama qof iska leeyahay ama cidi iska leedahay ama beerha u ahaato ama ha ahaato xataa meeluu xoolaha ku xadhaysto ama meel uu deggan yahay ha ahaato ama dhul uun si loo isticmaalo oo cidileedahay laa takuunu ma ahaato mawaatan dhul dhintay oon cidino lahayn ma aha wa in kaanad haba ahaato ghayra muntafacin biha mid markaas la intifaacsado oo laga faa'iidaysta bayaysan ahaanin bi-an tarakahaa inuu iskaga tegay saaxibuha ninkii lahaa oo kale ka soo qaad xataa saarad ilaa ay ka noqoto kharibatan burbur mahjuuratan oo laga guuray oo dhulka sidaas xataa falaa tumlaku bil ixyaa'i laguma milkin karo noolayn la nooleeyo inkastoo aan arrintaa la ysku raacsanayn oo imaam maalik ama madhabka maalikigu uu qabo dhulka haddii la tactiiliyo oo laga tago oo cidla aan la garanaynin dhulka uma xayirnaanayo iyadana no waan arki doonnaa laakiin guud ahaan sida jumhuurtu ay qabto culimmada islaamku ay qabto ruux dhul ruux iska lahaa oo uu ka tegay dhulkaas ixiya alaguma milkin karo dowladdii iyaa si u soo tadahuli karta haddii ruuxii la waayo dhul dowladeed ayuu noqon karaa laakiin anaa hadda dayac tirtay oo hagaajistay ee laguma milkin karo qodobka labaad al ardu dhulkii addaakhilatu fi l cumraani ee magaalooyinka gudahooda ah dhul weyn oo bannaan oo magaalada gudaheeda laa takuunu ma ahato mawaatan iyadana dhul aan cidilahayn oo mawaat a ma noqoto oo falaa tumlaku bil ixyaa'i dhisma aad dhisatay iyo noolayn aad noolatay kuma milkinaysid li-anna sharta shardi waxa a an takuuna inay ahaato khaarijatan canhu cimraanka iyo dhulkaa la deggan yahay inay bannaanka fog ka tahay qodobka saddexaad al-ardu dhulkii almuntafacu biha dhulkii laga faa'iidaysto biyi wajhin mn min wujuuhi lintifaaci dhul si kastaba ahaatee laga faaideystaa jira dhulkii laga faa'iidaysto faa'iido kastaba dhulkaasi ahaate walow haata in cawska laga gurtee laa takuun iyona ma ahaato mawatan ma ahaato isagaa sheegi doono kitaabku dhulka laga faa'iidaysto waxaa ka mid a kal kal ardi dhulkii allatii dhulkaasoo tacalaqa bihaa uu ku tacalluqo oo uu la xidhiidho xaqu irtifaaqin ka faa'iidaysi lil qaryati magaaladii ama tuuladii ama deegaankii yaa ka wada faa'iidaysta dhul bannaan oo magaaladii bannaanka ka ah laakiin laga wada faa'ideysto oo magaaladao dhan ay ka faa'ideysato dhulkaana ciddhihii karaysa anaa hagaajisanaya ma jiro waxaa ka mid a masalan dhulkaasoo kale bi an takuuna mustawdacan liqimaamati lqarya waa qashinqubkii magaalada meeshay magaaladu qashinka ku qubto adiga iskama hagaajisan kartid maxaa jira magaaladii oo dhan ayaa ka wada faa'ideysata o masilan limaa'iha ama waa meel biyaha lagu shubo oo biyaha bulaacadda magaalada ka timaado oo dhan meesha lagu shubo haddii meeshi adugu aad iska degtay bullaacaddii xaggay aadi ow muxtadaban lahaa ama waa meesha xaabada laga soo gurto magaalada oo dhan waa intaan hadda la hormarin oo maaragtay gaaskan iyo ghasolinkan iyo gazolinkan iyo waxyaabahan la adeegsanaya aan la keenin magaalooyinku xaabo ayay soo guran jireen ku noolaan jireen tuulooyinku meesha xaabada laga soo guranaya ee dadka dhan ay maaragtay xaabada kasoo guranayeen waa dhul mawaadaho anaa iska leh oo noolaystay ciidina madhihikrs muxtaabanlaha meel xaabada laga soo gurto aw marcan aaamliancaamiha ama meesay xooluhu daaqaanwayablagu darir aykmi tamedad xoolaodadaaqsaaanhadii aad iskdegto xoolihii de xaggey dadka wa barakici iyadana lama ogola ow manaakhan liibilihaa ama waa meel uu geelu fadhiisto geela u fadhiista raabican or qodobka afraad oo ah amaa bucdulcardi can ilcimraani ilaan waxaan idhi dhulkan laleeyahay waa mawaad oo waa la noolayn karaa waa inuu ka fog yahay dhismaha iyo magaalada iyo deegaanka inuu ka fog yahay intanleg buu ka fogaanayaa iyadana waa la isweydiiyey fa hada shartun cinda bacdi alfuqahaa'i kafogaantaas uu ka fog yahay fuqahada qaarkeed baa qabo kulli lama wada qabo shaaficiyada oo kale waxba inuu ka fog yahay ma qabto oo magaalada uu aad uga fog yahay laakin fuqahada qabta waxaa ka mida abu yuusuf baa kamid a waxaa laga yaaba dad badan inayna abu yuusuf aqoonin abu yuusuf wuxuu ka mid yahay aimmada ugu waaweyn islaamka ayuu ka mid yahay isaga iyo sheekh kale ama imaam kale oo la yidhaahdo maxamed ibnu xasan ashaybani labadaa nin labadaa caalim labadaa mujtahid labadaa imaam waxaaa waxaa lagu magacaabaa labadii saaxib abuxaniifa alimaamu lacdam labadiisii saaxib ba la yidhaha abuxaniifa wa saaxibaahu yaa kutubaha lagu arkaa fiqiga ah marka saaxibaa abu xaniifa abuu xaniifa labadiisa saaxib waa labadaasaa loola jeeda abu yuusuf iyo maxamed ibn xasan shaybani maxamed ibna xasan shaybani wuxuu ka mid ahaa maaragtay shekhyadii alimaam shaafici sheekhyadiisa ayuu ka mid ahaa waxaanuu ahaa mar la dili rabay ninkii alla ku badbaadiyey ayuu ahaa imaamu shaafici mar ba waxaa laga soo xidhay imaamu shaafici laga soo qabtay yaman isagoo jooga oo qaadi ka ah ayaa la soo xidhay oo dowladdii yaa soo xidhay haaruunirashiid ee cabaasiyintii waxaana lagu tuhmay inuu ahaa mucaarad dowladda kasoo horjeeda ee qolo raafidiyiin la dhihi jiray halkaasaa waxaa loo keenay ee baqhdaad baa la keenay isago oo maxbuus aho laga yaabay in dil lagu xukumo marka markuu isdifaacayay yaa waxaa dhagaysanayay maxamed ibna xasan shaybaani markaasu arkay ninkan iyo cilmiga ku jira iyo markaas siaasaa ilahay imaamu shaafici ku badbaadiyey halkaasaa muddadii uu baqdaad joogay ee aqowlul qadiimka uu lahaa waxay ahayd markii halkaa la keenay kadib marka yani raggaa marka magacyadooda sidaas sahlan loo sheegayo ma aha raag sahlan ma aha waxad alqowlayni fi lmadhab xambali madhabka mam imaam axmed fiqigiisa markaad akhrisato waxaa aad iyo aad ugu badan masaa'ilka badankooda inuu laba riwaayadood leeyahay laba ra'yi inuu ka leeyahay mar kasta markaad madhabkiisa masaa'ilka markaad akhriso saasa ad arkaysaa ixdaa riwaayatayhi labadiisi riwaayo midkood labadii ra'yi uu arrintaa ka lahaa midkood marka waa sidii una ama qowlayn ha la yidhaahdo ama riwaayateyn ha la yidhaahdo ama racyeyn ha la yidhaahdo laba fatwa ayuu ka kale leeyahay marka imaam axmed labadiisa qowl midkood fi lmadhab alxambeli markii la yidhaahdo inuu dhulku mawaadka laleeyahay uu ka fogyahay magaalada waa shardi walaysa bishardin cinda albacd alakhar min alfuqaha fuqahada kale qaarkoodna waxba shardi ma aha inuu aada uga fog yahay sida imaam shaafici wa ixda riwaayatayni can axmed haddana axmed ibna xambal radia allahu tacaala canhum jamiica labadii riwaayo imaam axmed mar wuxuu leeyahay ka fogaado mirna yuusan ka fogaanin ta hore wuxuu ku waafaqsan yahay abuyuusuf imaamkaas saaxibu abuxaniifa tadambena wuxuu ku waafaqsan yahay alimaam shaafici wa wijhatu ra'yi alawal ana alarda ida kaanat qariibata min alcumraani kaanat fi madanat lintifaaci biha lisalaxiyatiha lihada lintifaac ra-yiga hore ee dhahaya ee ay qabaan alimaam abu yuusuf iyo labada riwaayadoodee imaam axmed midood uu leeyahay ha fogaada waxay ku salaysan tahay dhulku mar hadii uu u dhow yahay magaalada dhulkaasi <muchas> wuxuu u badan yahay uun dhul si uun looga faa'iidaysto dhulkii si uun looga faa'iidaystana waan soo aragnay inaysan ahayn dhul la milkin karo noolayn la nooleeyey degaan laga dhigtay guryo laga dhistay beero laga dhigtay inaan lagu milkinaynin haddaan fasax laga haysan dowladdana aan loo dhawaan karinba fa tanzilu filxukmi mansilati lmuntafaci biha ficlan mara waxay qaadanaysaa xukun dhul laga faaideysto dhul laga faaiideysto oo kale ayay qaadanaysaa sidaas ayuu ra'yigaasi qabaa ama wijhat ra'y athani ra'yiga labaad fikirka uu qabaan fa hiya ana almuctabara fi kowni lardi mawatan au gheyra mawatin huwa lintifaacu lficli imaam shaafici radi allahu tacaala canhu iyo riwaayadda labaad ee imaam axmed iyo ciddii kale eeay ay arrintaa wada qabaanba waxay leeyihiin waxa cibrada leh waxa wax kasoo qaadka lih waxa weeye dhulkan dhab ahaan ma looga faa'idaystaa ha o maya bes intaaokaleet wuu fog yahay iyo wuu dhow yahay iyo ma aha ma laga faa'idaystaa hadduu yahay dhul laga faa'idaysto lama dhisan karo oo maxaanku idhaha cidi intay tidhaahdo dhulkan cidino ma laho anaa noolaysanaya ma jirto laakiin haddii aan laga faa'iidaysanin waa dhul aan cidino lahayn saase iyaguna ay qabaan ee qolyaha haddii aan soo qaadano dhahaya waa inuu magaalada ka fog yahay intea in la eg bay tahay inuu ka fogaado intea in la eg yay tahay inuu ka fogaado magaalada marka taa aada looma yaqaanno inta ay tahay inta ileg magaalada u jirayaa waa curfiga ayaa loo daynayaa curfiga ayaa loo daynaya oo laleeyahay ma dhowdahay mise way dheer tahay marka ixyaha marka haddaan u nimaadno dhulka noolayntiisa dhulkii markii ay yacni ay dhici karto oo sharciga u uu fasaxayo <muchas> ha <muchas> la nooleeyo o dhulkan cidno ma <muchas> leh markii shuruudihii ay laga helo dhulkii inaan cidno lahayn noolayntii maxay tahay marka tanna si fiican ha loo fahmo waxaa jira laba arrimood baa jira dhulka mid waxaa jira waxaa la yidhaahda altaxjiir midna waxaa la yidhaha al ixyaa midi waa noolayn oo dhulkii aada noolayso haddii noolayntii ay noqoto noolayn dhab dhammaystiran dhulkii waad milkinaysaa adigaa iskale milkigaagu ouais wixii soo galay waad iibin kartaa dad baad siin kartaa si alla waad manaafacaadsan kartaa si alla sidaarabta ayaad ka yeeli kartaa hadii aad ixyo iyo noolaynla timaado hadii dhulkii inta aad maaragtay ama dowladu ku siiso dowladaa ku cabirtay masala dowladii yaa ku cabirtay ama maaragtay dhul cidlo ohon cidibo joogin yaad adugu maadan noolaynine yaad qabsatay oo waad soo ooday ama calaamado ayaad u samaysay ama elleelada dhulka lel el ayaad kusoo ada wareejisay dhulkaas waxa weeyaan dadka kale adaa ka xiga dadka kale adaa ka xiga dowladdu hadday bixisana sida khaalibka a dowladu dadka mudday siisaa muddo ayaa lagu leeyahay dhulkii kusoo dhiso dowladaha muddadaas way kala duwan yihiin dowlad waliba maaragtay maslaxada dalkeeda iyo dadkeeda iyadoo fiirinaysa yay muddo siisaa mudada inaad ku soo sexdo inaad ku dhisata lagaa raba muddada adaa dhulkii iska leh laakiin ma sii iibin kartid taxjiirka markay tahay dhulbaa lagu dowladda kuu goysay dhulkaas weli ma lihid dhulkaad dadka kale umbaad ka xigtaa waa taxjiir baa laydhaa saha loo fahmo dadka kale umbaad ka xigtaa dhul aadan dhisan oodan noolaynin waan sii iibinayaa waxaas maaragtay shareecada islaamku m ma qabto dhulkaad dadka kale a ka xigtaa noole haddaad nooleyn weydo dowladda ayaa kaa qaadi muddoha la ygu daro hadaad jidaa waa lagugu dari waan soo aragna matniga minhaajka fa in istamhala sumhila mudatan qariiba muddo gaaban ayaa loo kordhinaya waa isagii lahaa marka nooleyntii nooleynta habeenka dhaweyd baan ka hadalay si fiican oo tfaftirana amhilada waxaa bixiyey maaragtay minhaajka ayaa bixiyey dhulka waxa laga rabo haddii laga rabo deegaan waxa weeyaan waa in derbiyadiisii iyo guriga sakhfigiisii la sameeyo walow sakfigu yuusan dhammaystirnaanin albaabkii loo sameeyo taa waa waa saas markaasaa la dhihi kara wax la dhihi kara guri waxay u khuduucaysaa curfi dadku maxay guri u yaqaaniin waxba daar inuu yahay shardi ma aha dhagax inuu yahay shardi ma aha lamayeri hadduu raba ha ahaado sarab ha ahaado dirgid oo kale ha ahaado aqal somaalia hadduu raba ha ahaado laakiin meel bani aadam ku hooyan karo oo guri ay noqon karto waa inuu ahaado curfigu sa sidaas auayuu sheegaya beer hadday tahay iyada waan ka hadalay oo waxba ku celin mayno haddii ay tahay meel maxaanku idhaahdaa bustaan ama geed midhoodna iyadana waan ka soo hadallay wuxuu leeyahay marka kitaabkanina ixyihii ayuu ka hadly wal ixyaau noolayntu yakuunu wuxuu ahaadaa bilqiyaami inaad unu qofku sameeyo bicamalin howl inuu qabto dhulka in hawl laga qabto hawshaasoo yajcalu ka dhigaysa al-arda dhulka saalixatan mid u suuban lil intifaaci bihaa in laga faaidaysto bisiraacati beer in laga dhigto looga faa'idaysto oo khayriha ama arin kale ay ana ixyaaa kula ardin dhul kasta nooleyntiisu yakuunu wuxuu ahaadaa bitahyiatiha in loo diyaariyo lil intifaaci lmulaa'imi laha kafaadeysiga iyada ku haboon kafaaiidaysiga iyada ku haboon yani kolba waxa laga dhigay haddii ay tahay meel aad xoole ku xaraysanayso hadday tahay meel suuq laga dhigi haddii ay tahay meel maaragtay banooni lagu ciyaaro oo garoon laga dhiganayo kol balba wixii loogu talagalay ikastaa <muchas> meel banooni lagu ciyaarausa qof lahaan karin oo ay tahay wax maslaxa caam oarimaaasdaiiaiwaaofleeya waa meel uu beer ka dhiganayo meel uu guri ka dhiganayo meel uu xoolo ku xaraysanayo meel uu bustaan ama geedmidhood ku talaalanaywataa waaku dhadbislamaanic in laga tirtiro oo laga zuuliyo al maanic wax kasta oo mancinayay ama xanibayay ama diidayay min taxsiili hada lintifaaci in kafaa'iidaysigaas uu dhaco beer baad masala rabtay ka isaali ilmaa ila lardi aziraaciya inaad biyo keento dhulkii b hul beereedkii dhulkii aribtay inaad beerto bixafri l aabaari adiga oo soo qoday ceel baad u qoday wa shaqi tirac waaljadaawil kanaalo ayaad u soo jeexday kanaallo ayaad usoo jeexday wa tajfiifi ilmaa'i in kaanat maqhmuuratan haddii ay tahay dhulka ay biyuhu fadhiistaanna inaad biyihii ka gudisay ood ka dhurtay wa iqaamati suduudi in aad ku soo wareejisay saddi ama biyo xidheen limanci duqyaani lmaa'i biya inayna mar labaad soo buuxnin nwaa ad biymosta msd biy s moostay wa islaaxu turbati dhulkiina inaad hagaajiso od qodo oo aad care gedido od baldoser iy aad geliso wa tasmidiha dhulkii inaad bacrimintii aad ku shubto wa qalci ashjaariha wax alla wiwiii dhagax aday meeshaasi dhagax lahayd dhagxaantoo dhan inaad ka bixiso dhirtii aad goyso wxartiha beeritaankeedii wa jacliha inaad ka dhigto bixaalin yumkinu tzarcuha qaab maarata dhuk diyaarintiisa la garana dhul lacarogay oo derbi lagu soo wareejiyey oo maaanu daad laqoday inuu adii kale oo dhisma aad ka rabto iqaamat binaai caleyha inaad wax ku dhistay wanaxwi ali min alacmaal alatii tajcalu arda muntafacan biha marka maxay tahay waxa ay tahay in la cuskado waa curfi kulla maa yacuduhu lcurfu ixyaaan w alla wixii dadku ay u yaqaaniin waa la nooleeyey ka unbaa la qaadanaya wixii waa la nooleeyey la yidhaahdo waa mutlaq alixyaa maxaa jira kaasaa wuxuu waafaqsan yahay man axyaa ardan maytatan fa hiya lah isaga iska leh marka kaas waxaa weeyaan waa ixihi dhulka aada noolaynaysana shuruuddaasuu leeyahay qaabka aad u noolaynaysana waa sidaas marka aada noolayso umbaad leedahay marka umbaad iibin kartaa qadiyadda kale waa ataxjiir taxjiirkana aan aragno qulnaa waxaan idhi ina tamalluka almawaati dhul aan cidino lahayn in la yeesho ama la milkiyo yakuunu wuxuu ahaadaa bilistiilaa'i calayha marka hore inaad qabsato hase ahaatee wal istiilaau lahaanshaheedu iyo qabsashadaasi laa yakuunu ma ahaado ilaa biixyaaiha noolaynteeda ma hulkainaad noolayso waanku celcelinanaa ilaa ka cadaata dhulka noolayntiisa waxaa la rabaa wx aad ka damacsan tahay dhulkan inaad u isticmaasho wxaad ka damacsan tahay inaad gaadhsiiso heer looga faa'iidaysan karo oo dhismo haddaad rabta meel degaan noqon karta oo baniaadam uu degi karo inay noqoto beer hadaa rabta meel beer noqon karta bustaan iyo geedmidhood haddaad noqoto sidaas meel xoola lagu xareeya haddaad rabta inaad shuruudaheedii aad la timaado noolaynta taasaa la yidhaaa wal ixyaau noolayntu laa yatimmu kuma dhammaystirmo ilaa bificlin howl howl oo min waadici alyadi ninkii dhulka qabsaday marka hore howl inuu la yimaado oo hawl geliyo dhulkii dhulkii in hawl la geliyo hawshaasoo bijacali l ardi muntafacan biha dhulkana ka dhigta wax la intifaaci karayo waa ti aan horey u aragnay ubuu ku soo celinaya wa calaa haada sidaa daraaddeed famaa yaquumu bihi fama wixii yaquumu bihi uu sameeyo muriidul ixyaa'i dhulka noolayntiisa qofka raba ama doonaya ama damacsan oo min acmaalin howlo ah tamhiidiyatin oo gogolxaadha gogolxaadh buu wuxuu u samaynayaa noolayntii marka hawsha gogolxaadhka ihi ma keenaysa noolayn hawshaas gogolxaadhka ihi laa tajcalu kama dhigto al arda dhulkii muntafacan bihaa mid laga faa'iidaysto ama la intifaacsado kaasoo laa yucaddu ixyaa'an sidaa darteed laa yucaddu ixyaa'an laguma tiriyo ama maaragtay laguma xukminayo inay tahay noolayn noolayn maaragtay haa hawsha gogolxaadhka ah oon lagu tirinin inay noolayntii tahay maxaa ka mida hawsha gogolxaadhka ahee qofkii uu dhulkii ku samayn karo taxjiirkii laakiin aan keenayn inuu dhulkii ku milkiyo sidaas kamaa low axaatahaa hadduu ku soo wareejiyo biaxjaarin dhagax derbi dhagax ayuu kusoo wareejiyey bs oo wadaca calayha calaamaatin ama wuxuu duldhigay summado iyo calaamado taasi waxa weeyaan dhul laguma milkin karo milki taas laguma yeeli karo waa taxjiirkii uun fa haadihi alacmaalu falalkan ama hawshaas laa tuctabaru ixyaa'an laguma tiriyo lagama soo qaado laguma xukumayo inay tahay noolayn wa innamaa tadullu waxay ku tusinaysaa faqad oo keliyata calaa sabqi wadcilyadi calayha qofkan inuu dhulkan u soo horeeyey isaga inuu dhulkan gacanta ku dhigay uu u soo horreeyay gacanta hore inuu isagu leeyahay uu kdadka uga xaq leeyahay bes wa tunbi'u waxay ka waramaysaa ay daliil u tahay oo ay muujinaysaa can raqbati waadcilyadi ninka dhulkan maaragtay soo gaadhay ee gacantiisu ay soo gaadhay rabitaanka uu rabo fi ixyaaahn dhulkaa u nooleeyo dhulkaa inuu nooleeyo inuu rabo bes aya kotisanaysaa wa haadihi alacmaalu tamhiidiya howlahan gogolxaadhka ah lil ixyaa'i noolaynta gogolxaadhka u ah yo lati yusamiiha lfuqahaa'u bitaxjiir fuqahada islaamku kaa waxay u yaqaaniin taxjiir xidhasho dhulkiibaad dadka kale ayaad ka xidhatay ama dhulkii kale ayaad dadka kale ayaad ka xigsatay dhulkan adaa ka xiga adaa uga xaq xaqle inaad noolayso cid kugu qabsan karta ma leh laakiin walaa yataratabu kama dhasho cala ataxjiiri qofkii dhulka xanibtay ee dadka kale ka xigsaday ee la yimid howlihii gogolxaadhka ahaa ee derbiga kusoo wareejiya dhulkii cidlada ahaa baan sheegaynaa milkun lisaaxibihi lahaansho uu qofkaasi dhulkii milkinayo oo hadduu rabo uu gadi karo meeshaas kama ratimayso oo ma u gadi karo maxaa jira lianna almilkiyata lahaanshuhu tahbutu waxay ku sugnaataa bil ixyaa'i noolaynta ayay ku sugnaataa walaysa adtaxjiiru dhulka oo lasii xanibto oo lala yimaado howlahaas gogolxaadhka hoo derbi lagu wareejiya ama calaamado ama el-el loo sameeyana biixyaa'in noolayn ma aha wa innamaa tamhiidun gogolxaadh weeye lahu noolayntii liyahbuta lahu xaqu l awlawiya si uu ugu sugnaato inuu dadka kale mudnaanka leeyahay mudnaan buu kaa siinaa dadka kale noolayntiisa oo intaad adigu hawshaa ku jirta cid kugu qabsan kartaay ma jirto xqu xaqaas <said> e aad tae, dadka dhulkaa ka xigto dhulkaa adugu aad qabsatay kay dawladu ku siisay maa ka dowladu ku siisayna waa arki doonnaa kay dowladu ku siisay iyadaa muddo ku qabanays oo dhahaysa muddadaas dhulka ku noole mudadaasaa dadka ka xigtaa dowladu iyada ku dhahays laakiin dhulka cidlada ah ee nina lahayn ee adugu aad qabsatay dadka waxaad ka xigtaa saddex sano bes saddex sano gudahood haddii aad noolayn karto ninkii kale ee dhulkaa noolaysto isagaa iska leh saddex sano wa haada alxaqu xaqan oo taxjiirka oo dhulka inaad adugu dadka mudnaan uga leedahay mowquufun wuxuu ku xidhan yahay calaa halaatdi sanawaatin sadex sano fa in axyaaha dhulkii haddii uu noolaeya saddexdaa sano khilaala haadihi almudda muddada iyadee saddexda sano a fahiya lahu dhulkii isagaa milkinaya wa in lam yuxiyha hadduusan noolaynina bal ahmalahaa uu dhulkii faraha ka qaado nasacaha minhu alimaamu dawladda ayaa ninkii dhulkii ka wareejinaysa wa actaaha lihayrihi cid kale ayay siinaysaa liannahu shaaniya laa yasixu arrin la aqbali karo ma aha ibqaa'u l ardi dhulkii inay ahaato mucadalatan mid aan laga faa'idaysanin biyadilmutaxajiri oo ninkii dhulka xigsaday ee qabsaday gacantiisa un ku jirta laa yantafacubiha laa yantaficu biha isagu ka faa'idaysan maayo walaa yadacu ghayrahu cid kalena uma ogolaanayo yantaficu bihaa inuu ku intifaaco uu ka faa'idaysto marka taana lama ogola dawladda ayaana soo faragelinays asal waxaa u ah fii imhaali lmutaxajiri ninkaa dhulka sii qabsaday ee la yimid howlaha gogolxaadhka ah in la siinayo oo loo sugayo saddex sano waxaa asal u ah hadihi lmudda maa wixii ruwiya laga waniyay can ilnebiyi sala allahu calayhi wasalam oo ah man axyaa ardan qof ninkii dhul ninkii nooleeya meytatan fahiya lahu isagaa leh taa iyada waa xadiidkii hore intan waa ziyaado kale walaysa maysan u ahaanin limutaxajirin nin dhul sii qabsaday oo u samaystay eleladaas ama derbi ku soo wareejiyay ama calaamado noocaas oo kalea laakiin aan la imanin noolayntii dhammaystirnayd xaqun dhulkaa xaq kuma leh bacda thalaada siniina saddex sano kadib saddex sano wax ka badan dhulkuma leh aharkaas waa xadiidna waa la yidhi laakiin waxaa raajixa inuu yahay qowl cumar ibn khadaab radia allahu tacaala canhu uu leeyahay marka fatwada cumar ibna khadaabna waa muctabar haddii markaas la waayo wax xadiid ah ama aaya aayad ama xadiid o haddii l qowl saxaabi gaar ahaan a immada waaweyn e madaxda ah waxa weeye n qowlkooda ictibaar weyn ayuu leeyahay marka in sha allahu tacaala ee darsigaasna waxa weeyaan intaas ayaan ku daynaynaa waxa weeye si untifaftiran yaan uga soo hadalnay shaaficiyadu waxay qabaanna waan sheegnay maxaan ku idhaahdaa ee madaahibta kalena waan aragnay intaas ayaan ku soo gebagabaynayna wa sall allahu wasallam ala sayidina moxamedin ala alih wa saxbi wasalem